看这里在家里收的，一日啊，他们家我说，我说，waxaan moodaa inaan sida loo u hadlo ama loo soo qaado haddana aanu ficilkeeda u dhicin. waxaa jira rag inaga mid ah oo golayaasha ku jira oo hay-ad walba ku jira oo ka wakiila oo intaa leh war annaga wax qabanayna ha naloo diro looma jeedo. waxaana shaki ku dhacay malaa beryihii hore ah intuu tegtegay waxba ka soo qaban waayo. waxaan leeyahay arrinka haddii kolliba la wadayo ilaa uu qabuulka la gaado, raggaa u dhashee wakiilka ka ah waa in taladiisa loo daba joogsadaa. niman bay ishayaan iyaga la mid ah, innagu waxaynu leenahay inaynu taakulayno wixii inooga baahdaanna isla barbar taagno, laakiin dadkoodii iyo dalkii ay u dhasheen iyaga inooga fara dhuudhuuban, nin waliba inuu ciddiisii u tago oo la taliyo oo nimanku ama ay dadka soo hanuuniyaan ama raacaan oo xaggaa isu raacaan. yaan ku talin lahaa anigu waa inu innagu wixii ina yidhaahdo waa nala qabto un la qabanno. taa haddii laga hadhi waayo anugu waxaan odhan lahaa waa ragga u dhashay meesha ee inooga sii faraar dhuudhuuban leh taladooda ha la raaco oo lagu taakuleeyo. calaf iyo ciidan waxay u baahdaan ba aan ku taakulayno aan la garabgalo, laakiin iyaga ha galeen oo dadkooda ha ka warkeenay oo ha ka cudur daaday oo ama ha israaceen ba oo meeshay sheegayaan ha wada qabtay ama iyagoo xun ka soo reebay ha keenay. taasi waa mid. mid kale waxa weeye anigu waxaan moodayay in dowladdu inoo soo gudbisay sharci soo ka hadlaya iyo arrimaha oo aynu baasgaraynay. hadalka dambe oo inagaga soo celisay oo jawaabana ma maqalo. markii walba ma iyadoo amar laysan siiyadoo amarkii aynu saxeixnaynu mid kale oo cusub ka dabageynay. haddaan dowladdiiba jawaab inagu soo celin aynu saxeixii hore bixinay oo nidhi wakaas oo inaga maqan yahay ma shilgudoonkeena loo soo dhiibay war oo la yidhi shil dambe qabta oo arrintii ka hadla ma inaga tii inagu filaan weyday ay la aamuseen, bal halkaana horta layga dhaadhiciyo sida arrinku yahay ila anugu waxaan ogaa inaynu baasgaraynay oo laynoo soo gudbiyey. jawaab dambe ka soo noqotayna ma maqale. waxaan kaga baxayaa hadalka. labadaa eray yaa aniga ii jifi ah. ragga meeshay u dhashay ee inooga faraar dhuudhuuban leh oo taladana loo dhibo taakulo ciidan iyo calaf wixii aynu u tari karana aynu isla barbar taagno oo dadkooda dhex gala iyo jawaabta halkaa ay aynu saxeixanay, ma inagaa iska mid dambe iska furanay mise waa lainooga soo jawaabay oo jawaab baa laydi siiyey? wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. meel walba waa lidi hadday tahay xildhibaanada 4 ka socda iyo hadday tahay
hadday tahay soomaalina gebigooguba si walba waa looga dhigto dhan walba waa laga hinjiyey haba ka suurageli waayo arrintu waxa weyn dee rag baan meel dhigtay oo tashaday oo meel dhigtay oo adkaystay markaa mid bilaa meel yuu naga furfurayo oo la tagiyo maa way soo taraysa kormayn bay soo taraysa korma ilaahay gaadha imika in maamulkii muddo kale noqdo ciidankii muddo kale noqdo yani xaal oo dhan hagaago ummaduna maaska meesha joogaano gebgiisa ma waa buqlami fulas ku sheego been yaalaga isga warramid maaska meesha joogoo dhan cid ka hadlaysa maad maqashoo shil qabatoo tiri maamulkaa dooni mayna ma jiro marka waxa weeye arrintaa rag baa ka tashaday oo meel dhigtay halkanna waxay noqotay nin waliba meesha dul hal in meesha arrinka meel lagu ururiyo loo daayo xukuumadda inuu dhiibay xukuumadda haysay oo gacanta ku haysay iyadoo gacanta ku haysay ayaa dibadda laga hadlayaa joornaalka lagu qoraya idaacada laga sii daynaya hadal oranay marka waxay ka dhigan tahay waa jaataa bannaan wey marka waa jaataa bannaan wey anugu waxaan leh hadalku hadduu meel ku rursayn oon meel laga sii daynayn waxba ma hagaagan wabtaa loo dira way dhaaftay imika sudaanaa la diri iyo wabtaa la diriyo had way dhaaftay max baa jooga meesha ciidan baa jooga maamul baa jooga dowlad baa ka dhisay oo dad baa dhistay oo dhistay oo halkaa jooga marka arrintan waxaan leeyahay markaan soo ururiyo oo ku soo ururinaya xukuumaddaa loo daayo wixii xukuumaddu ay tala mooday tala ay ka doonaysay doonaysana dadka u yeedhatay oo guurta hadday tahay hadday sudaanada tahay hadday odayaasha tahay wixii tala uga baantayoodo ayuu yeedhatay laakiin yaan meel walba laga xukumin arrintaa oona suuqa laga sii dayni oo madaxtooyada laga sii dayni hongoraasha laga sii dayni wayna albaab u yeelataa laga xukumo walaalasi ay ku ay ku haboon tahay rag baa waxaa la leeyahay loo diro dadkii u dhashaaka ha looga diray way tegeen duud way tegeen duud yama kama kawa qorana badde sidu kawa kuma qorana anu ebeen maayo way jecel yihiin soomaaliya inay madaxa u soo qabtaan raggaalkan jooga maamulka jooga ee duudka ka mid ah ee goleyaasha ka mid ah ee wasiirada ka mid ah inay soomaaliya wax u qabtaan way jecel yihiin laakiin jadul halkaaba kuma qoranaba meeshaaba kuma qorana middeenu kayka bayana isku sheegi suldaan hadii tegayaan dee waa madax bannaan yihiin marka dagaalku dhaco ee meel dagaal ka dhaco meel dagaal ka dhaco lix iyo kontonkii burcu ka dhacay kuwalma way timid odaashii lix iyo lixdankiin wuxuu ka dhacay maxay balligubadu waa la yimid dee suldaanaan dhawaaqaya alla tagooy waan tagaynaa eega ahayaa dee aad tagaan ilowaabaad aad dhaqaaqaan nin walba wuxuu doonaya waxaan leh anu waxaan leh xukuumad gaarigaa loo daayo waxaan ka baxayaa loo daayo haddii ay nabadgeli o dhacdana waa si fiican haddii intay colaaqu sii jirtana saamaynta ay ku leedahay waynu garsoonahay marka waxayna ku fiican tahay risaaladda halkaynu ka direyno mar haddaynu odayaal nahay oo odayaal guurtiya aynu nahay oo ummadda ka wakiila mandaqaddu waa sool dadkuna waa sool dadkuna hadda waa somalilan mandaqadduna waa somalilan oo taa iskuma hayno xaajaduna dee mar walba rogrog bay u baahan tahayo innagoo haddaynu odayaashii mandaqadda ee waddanka somalilan wakiilka ah waxay u baahan tahay had codkeennu inuu yahay cod oday oo aan risaaladeenu reer soo u dureennay tahay walaalnimo iyo akhawinimo iyo soo dhoweyn iyo sidee baynu walaalaheen aynu isu tafaahumnaayo sida aynu horeba u ahayn oo ay u ahaayeen somalilan ilaa iyo qarniyadii aynu soo marray oo ingiriisku ina istimaarsanayay horta qodobka aniga waxay igu muuqataa inay qodobka ku haboon tahay oo wax maaragtay halka aynu uga diro af xuma ah waayo waxaa la yidhaha codka xumidee nabadna kaa kaxay colaadna wax kaagama taro waxay ku fiican tahay inaynu sidaa aynu inagu odayaala waayo
kamana quusano de dadkeeni weeyaan oo iyo madaqadeeniyo tiyaatan ciidanka meesha joogaana dee weyn ognahayo malihin dagaal ku bilaabeen laakiin waxaynu u geynay si nabadgelyadu iyo si xasuus anigu markaa waxaan leeyahay codkaasuna ha ahaado oo inagu weliba odayaasha xagga berito jecel ama inu hawsha wax ka galo haddee risaaladawaxay jirtaa ma jirto taasu waa kelmadda yani waananimo ah oo inu ku wanaagsan maadaama majlis kii odayaasha tan kaleeto annagu mandaqada ragga golayaasha ugu jira ilaa 60 weeye dhowr goor baanu xaawilay inaanu maaragtay intaan arrinta tan uba dhicin inaanu ka howlgallo oo shirar badan samaynay oo adee baqadirkayna waraaq qadinay oo araadayad iyo sida xal ku noqonayo qoraal ku gudbinay kuwa kalena aan weliba faahfaahinta meela sii raa wixii waxa jawaab nagaga soo noqota horta ma jirin hadeertana dee weli annagu kama rajo goyno xukuumadda xaggeeda in arrintaas sidii hadeerto maxamed jaamacba uu yidhi warbal horta annaga naloo daayo arrinta oo aanu sidaa uu maxamed jaamacba kor sheegayay aanu iswaansano wax u sheegno dadkii oo la dhextabo nin walbu waayo reer buu ka yimi annagu xubnaa iyaga golayaasha ku jiraa waa rabnaa somalilayna waa nahay somalilayna dee waanu haynaa siday tahay maanta horumarka iyo xaaladda iyo siday ku jirto annaga mandaqadayadii dib u dhac baa ka jira tacliin ma leh caafimaad ma leh haddeeba waxaasoo dhan shacabku waa ogyahay haddana waxaa jira dee dad kale oo maaragtay gacanta kula jira oo waxaa dee baqadarka yeero wax u sheegaya sheeka xumayna marka anigu waxaan leenahay odayaasha dee raggaa golayaasha kaga jira na waa in sidii maxamed jaamac sheegayaba taakulo iyo howlgalba way ka hawlgalaan beelaha jaarka ah weliba oo soomaali leh oo xuduudka xagga usii xigana hadday u baahdaan ama salaadiinta rag kaga jiraayo maarata ayna socdaan marka anigu labadaa qodob baan ku soo gebagabaynayaa arrintaana insha allahu dee la walaalaheen inay xal nabadeed ku dhammaado waa wax suuragala waananu ku ducaynayna insha allah sidaasaan intaasaan aan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh hadalku ma fara badna raadna dib looma raa shirkii bulcaan ku jiri oo kii sheekhba ku jiri oo kii boodamaan ku jiri ilaa maalinta maalinba ilaa iyo maanta maalinba raad baynu soo marin bartii ugu horreysay maalintii puntland magaceeda la maqlay laga bilaabay cid ha loo dibo haddii maanta aynu dib ugu noqonno waa raadkii dib u raa waxna markaa inooma dhammaanayaan waxna ka gugaari mayn meeshana sideedaba ha la kala saaro markay sheeko iyo odayaal iyo salaadiin iyo sheekadaa maraysay iyo maanta halkay maraysana hala kala garto maanta waxay maraysaa ciidamo iyo dagaal ciidamo iyo dagaal ayay maraysaa waxay maraysaa laba dowladood way soo fadhiyaan waxay maraysaa laba calan oo iska soo horjeeda oo babaraya oo mindo ku yaala halkaa madaxtooyada mindo ku yaala halkan golaha guudkooda iyagoo mid la fujiya mooye wax nabada iyo wax ergaah oo ka dhacaysaana ma jiraan aragtida labada oo mid saa meesha looga qaado oo halkii hooyadii ahayd la geeyo ama aabihii la geeyo ama mid halgeysa yimaado ama mid muqdisho tago mooyaane wax nabad iyo wax ergaa iyo wax sheekaa iyo wax halkana iyo wax soolaadiina iyo oo ka dhacaya aniga aragtidayda ma jirto hadday wanaagsan tahay nabadda dee waan jecla 14 sano inu nabaday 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 lahay kinkana maanta nabadda loo diray nabaday lahay ma wuxuu leeyahay ilmaa yar soomaalilaana intaanu calankan idin ka gooyinayno na yaro suga na yaro suga walaalayaal dhammaatida ha naga laynine
calankan dawladi kamay taagin meesha annagaa ka taagnay haddaanu shacbiga reer soo ordahay annagaa ka taagnay annagaa ka taagnay meesha war intaanu ka goynay inaanu halkiisa ku celinayna mana sugabay leeyihin mise waxay leeyihiin nabadda sidiinaa ku imaansada annagoo iyadoo calankaa iska taagaya meesha soomaalilan labadaasa meesha yaalla innaba yidhaha iska imaansada oo halkiinaa ku baqda oo soomaalilanta sheegaysa xuduuddeedii ka jooga oo halkaa aa fadhidaan fadhinoo nabadda doorta iyo in la leeyahayna yaro sugaan calankii meesha ka jaray waxaan anigu ku talinayaa waxaan ku talinayaa talada guurtidu ma leh markay naba joogtay leeda guurtidu waxaa le labadaa dowladooda isoo fadhiyaa leh fara uga qaada laba dowladooda isoo fadhiya kii meesha qabsanaya ha qabsan kii ka baqanaya iskaga tegaya inaad ka tag kusoo salaam waxaan ka qabaa marka u horeysa xaq nabadgelyo ayay Soomaalilan ku midowday oo lagu aasaasay horeyso iyo dambaysaba laakiin hab colaadeed iyo xabad caaradi kumana midoobin laysugumana keen waxayna ku timid wax rabbaani ah oo wax laga dhaxlay ilaa iyo hadda aan la garan karin laakiin soo jireen ahaa oo ah dhaqan das dhaqan walaala ah ilaa iyo soddonkii idin tadigii yari ahaa bamtila annaga oo kale uu singiliya amaalitaa ka dhisan berbere iyo hargeysa sidoo kale weeye xagtan bariga waxaan taa uga socdaa ma ahayn wax laysu khasbay wax soo jireena oo taariikhda salaadintii iyo guurtidii wakhtigaa joogay ay iskood iyagu xuduudaha kan u samaysteen dabadeedna iyagu ku midoobeen ayaa haddii ay ka soo waaday dowladdu ka dambaysay oo dowladdii burburtay waxaynu ku midoownay hab nabadgelyo haddii aynu si dabagal ah oo ka baxsan dhaqanka oo ka baxsan tii naga dhexayn jirtay ee soo jireenka ahaa beelaha ka dhexayn jirtay la raaco oo la dabagalo qabyo ayaa halkan lagu soo galay haddii jabaadi ahaa qabyo haddii laysu yimi oo hab nabadgelyo lagu aasaasay oo dowladii ka dambaysay stiil qabya wax badan baa ku kala qabyaa anigu waxaan leeyahay markaa ka qaba qabya tirkaa arrintan u baahan tahay oo la qabyo tiro maaha uma baahna wax dagaala iyo dhibaato soomaalilan uma baahna nabadgelyada lagu aasaasay dhaqaale fara badan iyo maskax fara badan ayaa ku dhacday ayaa ku baxday dhibaatada ugu weyn raggaasu waa